السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو هذا خيار تقييم هاي غاية وعن مركز تأمين تستأجر كم ولكن عقدها وتبدأ تقول شو نقدر نسوي عارفنا خلاص تقول إن عارفنا تكنا في العيا أو كم أنت بروح بنا غادي يسوي قريب دمتن خلاص أنت لازم تداوي شيء ستة سبتاي سبسكرايب ده لايك ده شير كره كم تو أمور على أي إيه ما أنتم هنكال لنا ما أنتم هنكال لنا برنامج هبدل من بكاجا صح لا أبايع سومالي ما ها إنا قبلها وسوماليت عن وين كو هاي أما عينايو قبلها أنت بدن تغيرها إيه إيه لواتن كو كنجارة يو ما ها إنا وقت الشيء جايو ما ها إنا متغنى إيه عن عديفت معناها عن بارين أو جيسنا يو لكن ما هنجع لهاي إن تودا ميدب كذا سحلة إيه نبدلين صوبتو أنا وقت الدوق أهان أنا قاعدة أهان مثل الدوق يفهم gabadha inta dukaan tagta iscadaysa waxaan ka jeclahay midda inta saabuunta qaadata ama kareemka kale isticmaasha ee kale isdhalaaliso sababta waxaan kaloo idin sheegaya sir kale idin sheegaa sirtaasu waxay tahay dhalinyarada soomaaliyeed aad uma jecla gabdhaha iscadeeyo dooqu marka aad u dhagataa macnaha aad u kuurgasho ee aad degdegayso dhalinyarada Soomaalida markay sheekeen ee hasaawayaan ama ay sheekeysanayaan markay dhagta u taagto waxyaabo badan kaaga baxayo sababtoo ah waxa lagu leeyahay heblaayo kalada ismarisa heblaayo waa kan waa loo isbedeshaa ma macnaha ma fiicno marka halkaas waxaan kala soo dhexbaxay in aan la jeclayn gabdhaha midabkooda beddelo ma gartay marka abaayo midabkaaga saxda ah ilaahay subxaanahu watacaala kuu sameeyey habedelin sababtoo ah waxa aad isu qurxinayso waa ha lagu jeclaado waa sax waayo gabar baa tahay waxaad jeceshahay in lagu guursado inaad meel degto inaad caruur dhasho yaad jeceshahay waan ku ogahay muxamed waa dadaalaysaa dadaalkay kumid tahay marka anigu hadda wax xumaana hadda dacni xumaataa u socotaa kuma lihi balse dadaalkaaga yuusan gaarin yacnaa meel dhibaato yacni saameyn kugu yeelanaysa dadaalkaaga inuu gaaro ayaan diidayaa marka gabadha soomaaliyeed ee walaashay waxaan leeyahay midabkaaga ha bedelin yaanan loo qaadanin hagadaha maanta gabdhihii ka tustay gabdhihii macnaha uu maanta uu jafahay camal ma aha gabdhaha inaa jafahay laakiin gabdhaheena soomaaliyeed waxaan jeclahay waa gabdhaha dunida ugu qurxoon waaye waxaan rabaa inay wanaagsanaadaan waad mahadsantihiin xilliga salaada ayaa la gaaray kale kulantidanba sidaa iyo